abwaabta khayrka ee wanaagsan ee mukafiraadka cadayga ka mid a inuu qofku cadaydo. Hadda mashaakilaadka jira waxaa ka mid ah dadka inta qaadka cuntay ilkahooda sarifatay ee qaadka dee ka iibsatay ilkahoodii liqday, waa baab gaara iskaba dhig halkan. Kuwa aan qayilin baa ilkihii ka daadanayaan. Haddana mushkiladdu maxay tahay? Mushkiladda haddii lagu soo dhawaado waxa weeye, soomaali baynu nahay waxa aynu cunayno macaankaa u badan, cuntadaynu cunno macaan baa u badan. Qofku wuxuu cadayanayaa subaxka subax buu cadayanayaa, maanta oo dhanna waxbu cunayaa waxbu cabayaa, ilkihii ciridkii wixii baa ku jira. Subaxka subax saasuu caawana 7-8 saacood caawa kusii jiifsanaya habeenkii, isagoo juus cabay, shaah cabay, wax macaan sii cunay, afkii ilkihii carabkii buuxaan buu ku seexanaya. Hadhow baa wixii intay isla xumaadaanba ilkihii ka daadanaya. Waa inuu qofku cadaydaa salaad kasta la jirkeeda jeebka caday ku wataa. Waa inuu qofku subaxii markuu tooso carabka iyo ilkaha iyo wax dhan cadaydaa. Waa in duhurka iyo casarka marka u dhexay si fiican ilkaha u cadaydaa. Waa inaad habeenkii markaa seexanayso intaadan seexan si fiican carabkaaga ilkahaaga u rumay, u nadiifi, xitaa bal tijaabi oo markaa hadhow salaad subax usoo kacayso afkaaga ur badan ma leh, waa nadiif ba, ilaa adoo nadiifa seexatay ilkahaagu oo dayac tirmaya. Ilkahani waxyaabaha ugu adag ee lafta a weeyaan, dayac tirmaya. Haddii kale adigoo wiil yar ah baa daamanku ku jabaya ilku kaa daadanaya, oon lagu gaadhinba saa islaamu kaa cararayaan dee. Marka waxaa la inaad ilkahaaga diya hagaajisatidoo cadiga ku dadaashid. Bal rasuulku sal lay slam wuxuu leeyay, haddaana ummadna dhibo aanan ka baqayn, waxaan odhan lahaa salaad kasta markaad tukanaysaan ilkaha cadayga mariya, ama mar kastoo aad weysaysataan ilkaha cadayga mariya. Shaaficiyada waxayba leeyihiin, madhabu shaaficiya oo madhabtayna soomaaliya ku dhaqanta inu haysanaa ay tahay, haddii xitaa ramadaantu tahay gelinka hore un baa la cadayan karaa, laakiin gelinka dambe lama cadayan karo. Xadiidkii Daarqudni bay deliishadaan, idaa sumtum fastaaku lghadaata walaa tastaaku lcashiya, haddaad soontaan oo soon ay tahay gelinka hore cadayda, gelinka dambe ha cadaynina. Xadiidkaasi waa sariixun fi lmasala walaakin waa gayru saxiix, masalada waa ku cad yahay laakiin saxiix maaha xadiidku, ashu daciifa weeyaan.